jidadka muqdisho waxaa ka jira burbur xoogan iyo saameyn uu geystay roobkii ka da'ay caasimadda jidcadayaasha ugu waaweyn magaalada ayaan u kuurgalnay sida uu saameeyey roobkii da'ay burbur iyo canshuur maalinle ah oo laga qaado ayay sheegeen in aan waxba loogu qaban wadooyinka darawallada kaxaysa gaadiidka dadweynaha cabdiyare waxa uu kaxiyaa gawaarida dadweynaha waxa uu ka sheekeynayaa dhiibka iyo rafaadka ay ku qabaan wadooyinka burbursan ayna u sii dheer tahay roobkii da'ay oo biyo dhigay wadooyinka anigoo ah darawaliinta ka shaqaysa gaadiidka shacabka soomaaliyeed gaar ahaan wadooyinka dhibaatooyin badanaan ku qabnaa siiba wadadaas dabka oo dhinaca bakaaraha waddadaasoo noqotay hal wado iyadoo hal wado ahayd ayaa haddana waddadii biyaha meesha iskooyska dabka marka la dhaafo oo dhinaca bakaaraha hoobadka waxaa fadhiyo biyo saa'id u badan iyo wasaq mararka qaarkood mootooyinka ayaa waxayna geliyaan qalqal maadaama aan nahay gaadiidka shacabka darawaliinta gaadiidka shacabka soomaaliyeed wadno taasoo ah mararka qaarkood mootooyin badan iyo caasiyaal badan inay isku dhacaan shilkaas waddadana ay xirmato ee jaam noqoto taas ayaan waxaan maaragtay saa'id dhibaato ugu qabnaa mootooyinka oo caasimadda si xooli ah ugu shaqeeya waxa ay saameyn baan ku yeelatay marista wadooyinka mid ka mida darawallada kaxaysa mooto bajaaja ayaana la wadaagay dhibkii horay ay wadooyinka ugu qabeen haddase dhib kale ayuu sheegay in uu ku soo kordhay ka darawal ahaan maamulka gobolka ayuu ka codsaday in wax laga qabto dhibka haysta wadooyinkan oo hadda dhiiqooyinkii iyo jajabka ah ay tahay oo maanta oo magaalada u jeedid waa mootooyinkii iyo anakii dhammaan waa horta waanaa saameynaya ma fahantay alxamdulillah nimca ilaahay keeno waa wadooyinkan waxaan jecelnahay haduu ilaah raal ka noqdo midda ugu sarreeya oo ugu wanaagsan inay naqato jajabka wuxuu nuu soo saameeyey mootada horta baadilkeedaana soo gashay tiilamaadna ummaddii dhabar xanuun iyo bilaaya adduunya ku cabaadaan horta markaas socdaan oo jugjugtii wixii oo dhawaatadaas aa iska jirto iyadoo jabkaas ay jirto aan ku soconaa an ku dulqaadanaynaa laakiin waxa waa waddada waxaan jecelnahay laami fiican inaa nadiifadeeda iyo waxeeda iyo dhiiqadaysta inaa ilaahay oo raxmadiisana ay xagaagto wallaahi maamulka gobolka banaadir waxaan ka xuso lahaa hadday ay maanta waddada waa ujeedaan xaaladeeda sii tahay dalkana waa ujeednaa si ay tahay marxaladda ku jirtana waa ognahay inay isku taxluujiyaan insha allahu tacaala kariim inta ay garabkooda xilkooda ay saaran yihiinne oo allah darteeda magaalada ee dantii oo meeshii magaalada ay jirtana inay hagaajiyaan insha allahu tacala kariim cabdilqaadir cali wehliye oo ah waaye joog hore waxa uu degan yahay xaafad ka soo horjeeda warta siigaale oo ka horta biyaha ka imaada waa beri iyo degmooyinka kale ee ku teedsan wehliye waxa uu ka mid yahay dadkii uu saameeyey roobkii caasimadda ka da'ay waxa uu sheegayaa in mar walba uu roob do'o in ay saameyn xun soo gaarto waxaan ku qabnaa dhibaato weyn biyaan aa ujeedid oo halkan aa ujeedid dhibaato badan ay nagu saameeyeen jidkio ku xirmo baabuur oon lahaynin qaxaan ka qaxno dadkio ka cararo ilmahoodii oo dhulwaya camal ugu qaataan oo sacabada loogu qaada habeenkii aan isku gurmano dadku ujeedid dariska ayaan u gurmado dadaan ka bixi karin jiisyaale dad aa waayeelayaala ka bixi karin la qaadaa dadka oo dhallinyarada xaafadda ayaa gurmud u suubiyaan habeenkii gacnaha ku daldalaan waa soo galan waa ka buuxaan hadda waa fiiri kartaa biyaha xaafadaha indhaha ku arki kartaa waa ka buuxaan sidoo kale cabdulqaadir cali weheliye waxa uu dowladda ka codsaday in si deg deg ah wax loogu qabto dhibka iyo rafaadka haysta dadka degan xaafadaha ku teedsan warta siigaale ilaa holwadaag dowladda inta kale waxaan ka hayna male waxaan maanta waxaan ka codsanaynaa inay wax looga qabtaan taan ay xalka ay ka bedelaan ayaan ka codsanaynaa darawallada kaxeeya mooto bajaaji sidoo kale gaadiidka dadweynaha maamulka gobolka banaadir waxay ka codsadeen in wadooyinka jajabka iyo sidoo kale roobka sida uu saameeyey in wax laga qabto abshir cabdulaahi amiin warbaahinta mustaqbal muqdisho